رئيس الوزراء حكومة فدرالكا إيه سوماليا حمزة عبدي بري أيا كقب قليه مدل أي سوأغا سنتي وزارة مالية دا سوماليا ولغسو بندقي يهي واربحنت مامول كمالية دا دالكا واربحنت أن أيا كهال ليسا قوليه لغا قاري هنان كمالية دا دالكا توبان كي سنو يلا سودا في وغهورين أغا سيمها قود أي وزارة مالية دا حكومة فدرالكا إيه سوماليا أيا سو بندقي واربحنت مامول كمالية دا إيه لبقون سدحي توبان لبقون سدحي لباتان إساق وشيغي إن واربحنت أي سوكو بيسو muddo 10 sano ah waxyaabihii qabsomay caqabadihii jiray sida loogu gudbi karo isaga oo tilmaamay in wax laga qabtay habka maamulka maaliyadda dalka ruuhaanti 10 ka sano gudahooda waxa la soo qabtay wax aad u badan oo ay warbixintani soo ururisay waxa ugu badan in reformki iyo caqabadihii lala kulmay sidii ay u soo socdeen muddadii dawladdisku ay ku socotay hawl runtii aad u sareeya sidii wax looga qabtay habka maamulka maaliyadda dalka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda kobci ku yimi xagga dawladnimada iyo nidaamka maamulka maaliyadda si gaar ah waxay u taabanaysaa bangiga dhexe oo ah lafdhabarta ka mid ah halbowlaha dhaqaalaha dalka marka loo eego waddan madax bannaan horumarka uu ka sameeyey iyo isbeddelka uu sameeyey run ahaantii waxaa kaloo dhinac socday oo riboodkan ku jira geed socodkii dheeraa ee loo soo maray barnaamijkii deen cafinta taas oo ay dawladdu ku guuleysatay in lacag 3 bilyan ilaa 300 milyan oo dollar ah oo deyntii laynagu lahaaya inay kasoo hadho wax ka yar 700 milyan ay kasoo hadho geed socodka iyo caqabadihii ay dawladdu kasoo gudubtay reformkii laga sameeyey ayuu ribootkani si fiican u qeexayaa waxa kaleeto uu ribootkani qeexayaa sidii wax looga qabtay maaraynta maamulka maaliyadda iyo habka iibka iyo qandaraasyada ay dawladdu bixiso run ahaantii dadka ku jira guddigan oo ah dad khubara ah oo runtii aad iyo aad arrimaha kan ugu xeel dheer iyo wada shaqaynta ay dawladdu gudaheedu ay wada qabteen ayaa waxay saamaxeen in maalin walba maalinta ka dambaysa la soo gaaro meel fiican waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyne ra'iisul wasaare in dawladda aad hoggaaminayso xilligan talada dalka haysa horumarada ay ka samaysay meelo badan inay riboodkan ku jiraan oo ay ka mid yihiin taas oo creditkeeda qaadanayso xukuumadda hadda gacanta ku haysa achievementskii la gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan oo aad runtii milestone waaweyn ahaa iyo muxuu noqon doonaa future-ka ama mustaqbalka financial governance committee-ga muxuu noqon doonaa gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in la soo nooleeyo lacagta shilinka Soomaaliga runtii waa curiyaan siyaasad dhaqaale oo ay ka maqan tahay inaan dalku lacag lahayn haddadan dad baa isticmaala baahi darteed lacag googooday oo gabowday oo mararka qaar cid samaysay bal garanayn dhimaanka ama baahida ay u qabaan darteed ku khasabtay inay isticmaalaan taasoo runtii muujinaysa inay laga maarmaanta inaan lacag yeelano micnaheedu maaha inaan dollar ka guurayno laakiin waxaan u baahanay inaan lacag yeelano weliba inagoo markaa qaybtii ugu horreysay tallaabadii ugu horreysay qaadayna inaynu si tartiib tartiib ah u soo celino gacanta bankiga dhexe ugu soo celino lacagtii dalku lahaan jiray mas-uuliyiintii kale oo ay qayb ka yihiinna mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga ah ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda dalka meesha ugu muhiimsan oo laga fiirinayo ama muraayad u ah wasaaradda maaliyadda waay dalkan inuu macnaha uu dal wanaagsan yahay inuu macnaha waxa waay dal xun yahay governance-giisa transparency-ga dalka meesha ugu fiican ama laga fiirinayo muraayadda wasaaradda maaliyadda waay waxaa rajaynayaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda maaliyadda institutions kale oo bangiga dhexe uu ka mid yahay oo dhaqaalaha dadaalada ay wadaan inay sii laba jibaaraan haddaan nahay dowlad goboleedada waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqeyno sidaan hore ula shaqeynay oo reformkan iyo ahdaafta dalku uu leeyahay insha allah inaan anagana meel sare aan gaarsiino ayaan diyaar u nahay As anyone who's sort of looked at the financial governance report has seen, it's been the opening paragraphs really illustrate the dizzying achievements, the success, the really profound inflection point. wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa ka hadlay horumarka 10 sano ee la soo dhaafay laga gaaray hannaanka maamulka maaliyadda dalka
سند كستوى حي صار صار واربحين لكن واربحين تصير هالك هذا كان الوش يا جاي سند كم حي كجدو أنت هاي وحيدب أم العسنة يسا طبعا كيس سنة قدام بي تلعبوا ينك يهرمك يلقص تلعب صديمك يتم عدد اسمها دولة ده هذا الدولة ده يو حوشنته هفنانته يو كرقادي ده معمول وناجع أنت با صابت طبعا سنة أنا أقدر أن وحي هيد مدام وايكو صاب بيجنتي مناسبة Somalia ay ku talaabsatay ama hanatay guul weyn oo ah guul taariikhi ah oo ah guusha dayn-afiska in waxa noo muuqatay inay mudan tahay in dib loo milicsado 10 ka sano marxaladihii la soo maray aqabadihii la soo maray iyo halkii laga bilaabay Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la maro systemka maaliyadeed ee dalka si looga baxo mugdiga waxaa laga marmaan ah in aad soo martaan country systemka in aad adeegsataan country systemka oo dalkan hay'adahaas aad adag baa u dhismay financial systemkiisu uu dhameystiray yahay mar khaati waxa ka hay'adahaas waaweyn kuwa hadda inala jooga ayaa mar khaati ka waxa mar khaati ka reportkaas weyn ee aysan dawladdu soo sheegay wasiirku isku calaamad saarinay dadkii xogogaalka ah ayaga ay taagan yihiin marka sabab keenay karta in aad meel mugdi ah aad ku shaqeeyaan ma jirto wuxuu wacad yahay marka waxaan rabnaa systemkaas cad ee xalaash ah in aad soo martaan oo aad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan idinkoo ku mahadsan in aad dadka u adeegaysaan laakiin waxaan rabnaa in aad systemkaas soo martaan wax uu idinka haleenayo ma jirto waxaan u aragnaa system kaas id aan soo marin de id noo adid garaysan u baahanahay ma garanayno wixii meel madow weeye oo gacanta wixii ku jiraa iska marka ma garan karno anagu waxaan u baahanahay marka in aan ka baxno mugdigaas Zakaria Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah